kusoo dhawaada casharkeenni 31 ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida internetka loo galo, website-yadana wax looga raadsado. Fahamka website-ka. Website-ku waa maxay? Website-ku ama World Wide Web www-daad maqlay waxa loo soo gaabiyo World W-da loo soo gaabiyo Wide W-da waxa loo soo gaabiyo Web www-daad maqle World Wide Web waxa uu kuu soo bandhigaa bogog. Website-ku waxa weeye sida buug oo kale, wuxuuna ka kooban yahay qoraal iyo sawiro, balse web page-ku waa ka duwan yahay buug oo waxa ku jira cod iyo video, oo sidaad ogtahay buug cod iyo video laguma dari karo. Marka web page-ku waa digital bogog ah ee dhex yaalla khadka internetka. Web page-ku bogoggiisu waxa ay kugu xiri karaan bog kale oo website-kaas ka mid ah ama website kale. Marka web page-ku waa bogog la soo aruuriyay ee lagu dhex riday ayagoo digital ah, ayagoo wata faylashii kombiyuutarka ay ayagu lahaayeen, markaasna asagoo dhex yaalla meel loo yaqaano hosting computer. Kombiyuutarkaas ama ahaado mid gurigaaga yaallo adigu aad samaysatay ama company hosting ha kuu sameeyo ha kuu host, marka waxa weeye waa hoy gelin waay. Shirkadda website-kaas hoy gelisa oo haysa ah waxa loo yaqaano hosting company. Marka website walba waxa uu leeyahay host, meel lagu kaydiyo. Marka kombiyuutarka hostiga samaynaya oo web page-kaas kaydinaya, mar walba waa inuu yahay kombiyuutar daaran, mar walbana internetka ku xiran si website-kaas loo galo. Haddii kombiyuutarkaasu damo ama shirkadda ku kaydisa website-kaaga haddii kombiyuutaradeedu halaabaan, web page-kaaga lama geli karo. Marka web page-kaaga si loo galo, waa in mar walba meesha website-kaas lagu kaydiyay ay internetka ku xiran tahay. Bogga koowaad oo website-ka waxaa loo yaqaanaa home page, waxaana loogu talagalay marka koowaad oo website-ka la soo galo inuu noqdo meesha koowaad ee soo baxda, lagana fiiriyo waxyaabaha dheeraadka ee website-kaas ka mid ah sida menu-ga uu leeyahay iyo bogogga kale uu leeyahay. Meesha laga heli lahaa waaye home page-ku. Adreska uu leeyahay web page-ku waxaa la yidhaahdaa URL. URL waxaa loo soo gaabiyay Uniform Resource Locator. Marka Uniform Resource Locator-ku waxa ay ka bilaabataa waxaad qoray http://www.hurba.com, intaas ayaa waxaa la isku yiraahdaa URL. Website-ka ciwaanka laga helo sida loo qoray waxaa loo yaqaanaa URL. Markaan soo ogaanay website-ka waxa uu yahay adreskiisu iyo sida u shaqeeyo iyo bogoggiisu waxay yihiin, markaa kadib waxaan u baahanahay inaan booqano website-kii aan rabnay. Si aan web page u galno waa inaan isticmaalnaa web browser. Marka web browserada jira waxaa ka mid ah Microsoft Edge, Windows 10 marka waxaa la socdaan niri Microsoft Edge browser la yiraahdo. Browserkaas waxaa lagu bedelay oo booskiisii qaatay Internet Explorer oo la soco jira Windowsyadii hore oo dhan. Edge-ku waa si casri ah loo diyaariyey, waxaana loogu talagalay si dhaqsa inuu bogagga u rogrogo ayaa loogu talagalay, asagoona markaa lagu soo daray waxyaabo cusub oo qofka isticmaalaya qanci doona. Sida loo isticmaalo Microsoft Edge balaan isla baranno. Microsoft Edge marka aad rabto inaad furto waxa uu badanaa yaalaa taskbarka. Taskbarkana waa ka heli kartaa, haddaad rabto waxaad ku qori kartaa Cortana search box-keeda waxa leedahay Edge. Haddaad Edge kaliya qorto Microsoft Edge baa ku soo baxaya oo kliik hadaa ku siiso waa furmaya. Waxaad kaloo ku heli kartaa inaad tagto start, inaad tagto programyada, aad tagto M Microsoft Edge M oo ka bilowdaa waa ku dhufanaya Microsoft Edge, kliikaa ku siine waa u furma. Microsoft Edge markuu kuu furmo, meeshaan waxaa loo yaqaanaa address bar, waa meeshii lagu qorayay URL-kii. URL waa meeshii lagu qorayay www.hurbad.com. Markaan qoro waxaan qoray waa URL. Website-ku si uu u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay URL. Kombiyuutaradu waa kuwa caqli badan, waxay guleeyeen http katak column katak / katak www katak dot katak. Intaan keliya haddaad ku qorto oo yahay website-kaas wax jira, hurba.com keliya haddaad qorto, hurba.com ayaa lagu geynaa. Waxaan qoreynaa oo keliya hurba.com. Intan markaa dhahno asagaa raacinaa inta kale, oo wuxuu raaciyey https. S-taas waxay u taagan tahay security, http caadiya iyo http sukuur ayaa jirta. Markaad u jeedo qufulkaasna,
وفلكاس وحو تلماما يا إنو يها ويب سيتك أكو جرتاهو مد أمني جيسو سوغيني هاي فلارتاني واديب اللابو فلارتانا وهري أسعو فلارتانا وحاوي بيجك عانجوغو بل هالمر ريفرش كو سمي أما هالمر رقبل سي آنو أغاد إنا وح أصوب أسعو كرداني أنكال هل كان وحا لغوضا قريغان ماشي كو مصورانتا أقل كاني وهوم بيجك وويب بيجك إيسو بحايا ماشي لغو كايديو مركا أنفرو Microsoft Edge أو لو يقانو هوم بيج هوم بيج هدا ربط إنا سميساتو أو Microsoft Edge أه وحا تغيسا سيدح داس دبعوكيا لميدكتا أو كوهو سي أكستا ماشا بروغرام كلاغا حيرو هرا أصوى براني سيدح داس دبعوكو نفو وحا تغيسا Settings وحا تغيسا Open Microsoft Edge With Microsoft Edge كيغا وحان ربا مركي أنفرو إنو كفرمو بغ مركا بغيواي وحا لادا Specific Page Page أنيغا أندورتي marka wuxuu ku leeyahay enter url url na waa isla soo baranay waxa loo soo gaabshaan niri uniform resource locator marka url ka halkan ku qoreyna url ka hada qoreyna waxa waa www.google.com waxa ku dhufanayna qaanadaas ay ku qoran tahay safe marka dul geysa mouse ka hadaan waxa fahmayn magacooda ku soo saara safe waa no kaydi waa kaydinay marka www.google.com mar walba furno Microsoft Edge waa inay no soo baxdaa hadaan doonayo inaan ku darsado bog labaad on jeclahay Microsoft Edge kaga inuu ii furo laba bog tusaale waxaan leeyahay add new page ku dar bog cusub url kiisan qora www.hurbad.com waa tusaale waxaad jeceshahay ka dhigan kartaa halkaas .com waxaan leeyahay safe wax ku xadidaya ma jiraan inta website oo rabtaad ku darsan kartaa add new page hada tirahdo waxa rabtaa ku darsan kartaa oo hadii aad rabto inaad mid kale ku darsato waxa leedahay gold.com igu dar asagana safe aad leedahay hadaan rabto inaad mid kale ku darsato waxa leedahay igu dartaa cnn mid ka rabto ku darso waxaad dhigi kartaa igu dar hiran.com igu dar safe leh marka bogoga adiga ay kugu xiran tahay iyo sida aad jeceshahay limit malahan inta bog oo ku darsan kartaa homepage kaaga marka hadii aan xirno on x ta taabano on dib ugu soo laabano Microsoft Edge waxa dareemi kartaa intii bog on dooranay midba wuxuu ku furmay wax loo yaqaan tab hada Google ayaa wuxuu nooyahay midka koowaad su'aashu waxay tahay aawaye kuwi kala ku darsanay hadaad korkaan eegto magacyadan akhri bal meesha waxa loo yaqaan tab tana waxa loo yaqaan tab tana waxa loo yaqaan tab marka boggaan rabo ayaan tagi karaa google ayaan waxaan rabaa ku qori karaa hurbadaan rabaa hadaan rabaa inaan fiiriyo koorsooyinka yaa loo kale waxaan meesha rabaa ku dhufan karaa hadaan rabaa gold.com inaan ogaado ciyaaraha nuucii ugu dambeeyay waan la soco karaa hadaan rabaa hiiraan inta tagaa waxaan la soco karaa akhbaartii ugu dambeeyay siyaasadda marka waxay ku xiran tahay nooca aan markaas adigu aad jeceshahay inaan ka dhigato homepage kaaga marka sidaas ayaa loo sameeyaa homepage waxyaaba casri ah oo lagu soo daray jira Microsoft Edge ay ka mid tahay meeshan iyo meeshan meeshan waxay ku tusaysaa in aad bogoggan oo dhan oo meeshan ku yaala inaad gashan karto qaanadaas oo loo yaqaano tabs you have set aside marka set aside waxaa laga wadaa meel idig marka hadii aan ku dhufto calaamada set aside waxa baxay fiiri hal mar waxa ay wada galeen meeshaas hal mar hadaan ku dhufto bogoggi waa ku waana marka set aside a tab waa meel idig bogogga ii furan haddaad rabto marka inaad bogog kale ku soo darto bogoggaas waa sii booqan kartaa bogog kale haddaan rabo kale inaan booqdo aljazeera carabiga waxaan leeyahay aljazeera.net aan leeyahay haddaan .net dhaho waxaa ii soo baxaya jazeera oo carabi ah marka aljazeera carabi ah ii soo baxday haddii aan dhaho aljazeera.com na waxaa ii soo baxayaan filaa aljazeera english okay tii ingiriiska ay soo baxday marka hadaan rabo aljazeera inaan ku darsado taababkii hore iigu jiray hadaan rabo in aljazeera ku darsado waxaan leeyahay waxaan ku dhufanaa set aside meeshaas ii dhigway hadaan fiiriyo marka meeqa ii taala aljazeera ii yaala iyo afartii hore marka waa ii kaydi hadaan marka Microsoft Edge aa xirto homepage-kii waxaaba kasii qatarsanba set aside a tab meel ii dhig taababkan oo ku dhufanaynaa wakana homepage-di waa kuwan aljazeera marka kama mid ahayn homepage-dayda hadaan fiiriyo halkan waxa kamid ah aljazeera waa one tab away waa ku dhufanay
الجزيرة ماشان إيقا فرمت فيري ماركا مايكروسوفت ايج واحا لغوصو كرنيي وحيا با آدو عسريي سنرونتي او واح بادن كو سهلية سيد آد انترنت كو حوغا بادو هادا نبتو بيجاج إناد كيساتو ديب او بوقتو هادا بيجا دا تكتو كالي او تيرا هادو بيج كانو كالي تك هادا بيج كان انتا تكنو هادا arsenal.com او كالي عربنا إنان كيتسانو بيج كان علامة سعيدك تاي وحي نو اقرشاي بيج كان إنان كيدينو او اه add to favorite هادا ن كليكو سينو بيج كان وحو نو قليا وحي لو يقانو favorite وان كيدينينا وحان لينا هاي ها add to favorite وان نو كيتسام هادا ربنا بوغان قرال كيسا بس إنان أخرينو او سورردان تيرادا بادن عانسكا سوكوبنو وحان كنو فانينا reading view إنا وحان أخرية بس عن ربا بوغان مركا بكترادي إنان على إيغا ساري قرال بس على إيسو ساري هادا دا تعليم سورردا بادن وحان لينا هاي بوغا هادي او كو او قليا هاي بوغاكا قاركود ما اقلا reading view او وطاوح لينا هادو Microsoft Edge مركا reading view بوغاكا كو او قلي وحان إيه كرتا قرال كبس عن ربا إنا أخريو bigcharada wala la calaho meelaha yaala iga xir marka waa laga xiray hadaan ku dhufto bigcharada la isoo cilna hadii aan ku dhufto halkaas reading view na bigcharada dhan wala iga qarina boggy arsenal.com on kate saday ayaan rabaa in hadda la soo baxo waxaan tagaya halka meesha ay ku qoran tahay favorite markaan tago wuxuu ii ogol yahay favorite kayga aw boggy aan xareystay favorite aan ku dhufana ama bookmark marka kadib ayaan waxa ku dhufana arsenal boggy diwa kana aan xareeyay mar dhaweeyd hadaan ku dhufto waa ii soo furmaya marka sidaas aa bogog lagu kaydsadaa Microsoft Edge adoo isticmaalaya bookmark ama hadaan right click ku siiso bogga korkiisa waxaad dhigi kartaa add to favorite tab boggaan waxaad igu dartaa favorite-ka marka si badan aad samayn kartaa optiono badan aa jira Microsoft Edge-na aad baa loo casriyeeyay waxaa jira wax la yiraahdo Microsoft Edge ku cusub oo la yiraahdo browse in private window oo ah waxaan rabaa meel walba oon boqdo inaan la kaydin oon la ogaanin meelaha aan galgalay haddaan marka doonayso inaan la ogaan meesha aad booqatay waxaa ku dhufan kartaa saddexdaas dhibic waxaa leedahay new in private window private yacni waxa waa si khaas aan rabaa inaan u raadiyo ma aan rabo meelihii aan booqday in la ogaado haddaan ku dhufato waxa uu ku geynaa browsing in private marka wax walba ood booqatay iyo meel walba ood gashay faylasheeda la kaydima waa la tirtiraa waana sida ugu fiican markaad isticmaalayso kombiyuutar aadan adigu lahayn oo soo booqatay sida haddoo kale hadii aad gmail.com aan tago marka gmail.com tago igu qasbi ma inaan passwordkayga kaydiyo browsing in private waxay ku fiican tahay emailka marka meeshaan ku qorto ma uu ku qasbayo iyo passwordkaaga inaad kaydiso sida meelaha kale la isku qasbayo marka private browsing mujeeda private browsing ku aad iyo aad ayuu u fiican yahay marka joogto meel public ah oo dad rabin meelaha booqatay in la ogaado.